agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaan CIA ayaa kulan gaar ah la qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayay labada agaasime isaga wareysteen dagaalka Al-Shabaab iyo ilaalinta amniga qaranka ee labada dal. William Jay, agaasimaha sirdoonka Maraykanka, ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la shaacin qodobada ay ka wada hadleen. Maraykanka ayaa sheegay in wadamada geeska Afrika uu iskaashi difaac kala samayn doono sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo ururada kale ee ka dagaalama bariga Afrika. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka William Jay ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2024 sidan oo kale Muqdisho yimid xilliga uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Booqashadii uu xilligaasi agaasimaha sirdoonka Maraykanka uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa dhalisay in cunaqabatayn la saaro shakhsiyaad uu Maraykanku u arkayay in ay yihiin halis amni oo ka jirta gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa hadda sii xoojinaya xilaaqaadka iyo xiriirka uu la leeyahay wadamada dhaca bariga Afrika, si gaar ah Soomaaliya. Kulankan ay wada yeesheen labada agaasime ayaa ku soo aadaya xilli wadamada reer galbeedka ay aad uga walaacsan yihiin weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidan oo kale, madaxa hay-adda sirdoonka Britain ee loo yaqaano MI6 Richard Moore ayaa booqday toddobaadkii hore magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Saaxiib aabbaha kula hadlaya. Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Soomaali Sudanese. Kow. Bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aabba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudanese. Anadii kugu daree waa isbitaalka keliya ee ku guuleysta 5 mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya. Soomaali Sudanese Hospital. SSH. Premier Wallet baahitaa bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega